qisadani wiil yar oo caadi la yidhaahdo ayaa waxa uu ku noolaa nolol aad u qadhaadh buu ku noolaa, xumaan badan buu ku noolaa, khamradu cabbi jiray, hablaha ayuu ka tuman jiray, fasaad badan buu ku noolaa, gabdhaha ayuu meelaha ka ugaadhsan jiray. waxa uu maalin uu helay gabadh la yidhaahdo rabaab la yidhaahdo oo ardayada oo jaamacadda dhigata ayuu helay, telefoonkeyguu helay, wuu u telefooniyey, wuu la hadlay, si wanaagsan bay u sheekaysteen. hablaha intuu saasoo kale uu yeelo uu la hadlo ayuu marka dambe kuula ballamayey oo xumaan buu ku samaynayey. gabadhan iyadu way khashiftay oo waxay tidhi may arki maysid, telefoonka aman ku sheekaysanna weligeen. lacag badan bay kaga dhammaysay telefoonka, maalin walba u garaacaa way u sheekaysaan bes, laakiin inuu la ballamo way iska diiday. markii dambe waxaa ku inaan ku guursadaan rabaa, xumaan ma rabo, waxaasuu ku dul akhriyey. waxa uu ku yidhi guriga aan kuu diyaariyey iyo xamaanta aan iibiyey kaale soo arag haddaad beenta moodays. waxa uu wadaba way soo jilicday gabadhii, guriga ayaan ku tusi, wuu u dhaartay wuxuu ku yidhi wallaahi alcadiim inaanan rabin xumaan, hadalkaagu manaag caqli badan baad u eg tahay, waxaan rabaa bes inaan ku guursado, gurigana soo arag. maalin subaxa gabadha kulliyadda dhigata, jaamacadda dhigata, aabbaheed baa subaxdii sii qaada, duhurkiina isagaa soo doona, saasay ku noosha. aabbaheed baa sii qaada mar walba, aabbaheed waa oday aad u daran oo adag yahay. rabaab subaxdii markuu odaygii meeshii u dhigay ayay kula ballantay inanka, waxay tihi meesha igu kaalay kulliyadda horteeda. meeshii buu ugu yimid, uu kaxeeyey, meeshii buu la tegey, guriguu tutusay, ay karaysteen isaga iyo asxaabtiisa, qaar bay asxaabiyiin. gurigii buu tusay, waa kanuu yidhi gurigu adigaa iskale, adaan kuu guursanaya, xumaan ma rabo, waa kan nadiifta ah, waa kan sidana, waxaan oo dhan haddaad tiraahdo axmaanta iga bedel, oon kaa bedel, xag buu ka waday. gabadhii wuxuu wadaba wuu ka tuntay, bes waxa uu ku yidhi sharaab baan inoo soo qabana, waan soo noqona, sii yara joog. aqalku dusha kaga sii qufulay, baabuurkiisuu kaxaystay, suxun buu u waday. hayga habsaan bay tiri, aabbahay baa soo doonayay oo wakhtiguu imanayey ayaa soo dhowey. xoog buu u waday, mukhaalafuu sameeyey, waa la qabtay, taraafiigii baa qabtay, way kaxeeyeen. baabuurkaa lagu riday, waa la xidhay, muftaax isaga haysta, gabadhina meeshay ku jirtaa. mid saaxiibkiiya oo muftaax haysta isaguna hablaha soo ugaarsada oo meesha keena ayuu u telefooniyey. wuxuu ku yidhi warhaa gabadh baan ka tuntoo caynkaasoo gurigii baan ku xidhayo, anigana waa la xidhay, iyadana aabbaheed baa u imanayo, kulliyaddii bay tegaysahay, balde gabadha hore orod tagoo ka fur. waa isa soo daayay kiina, albaabkuu yaro gargaraacay, gabadhiina xaggay ku dhex ooyeysa, alla aabbahay baa imanay, alla maxaa i heeliyey, alla wakhtigii baa gaadhee, alla saasay hayse. uu ka furay, inanka xaamid baa la yidhaahdaa. markuu ka furay muxuu arkayba? waa walaashii. gabadhani waa walaashii, xaggii buu naxdin, iyadiina naxdin. xaggii baa waxa uu yidhi ma xumaan baad keentay, karaamadayadii baad maaragtay ku ciyaartay, sharaftaydii baad ku ciyaartay, timahaygii buu jijiiday. xaggiiba moogti middi ayuu ku geliyey, sidaas ayuu ku dilay walaash. isaga Soomaali maxay tidhaahdaa? god haddaad qodid dheerayn, haddaad dheeraysid inaad ku dhici doontidna mooyaane, yacni is-ilaaliga. haddaad walaalkaa god aad u qodid, aad ha u dheerayn, waxaa laga yaabaa inaad adu aad ku dhacdide, aad ha u dheerayn. marka haddaad qodaysid waxa uu rabay hablaha kale iyo xumaanta kale iyo fasaad, waka walaashii baa lagu soo riday godkii. akhiiran iyadii ayuu dilay.